faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa tiro madaafiica oo hiirtii hore ee saakay ku dhacay xaafada ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir gaar ahaan degmada boondheere waxda sheekh yuusuf alkowneen kaasi oo sabay dhimashada haweenay ku sugnayd <laughs> gurigeeda sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan ehelka haweenayda geeriyootay hase yeeshee aruurnimadii hore ee saakay xilli ay ku beegneed salaada subax kadib ayaa la maqlay jugta qaraxan hoobiyaha ah ee ku soo dhacay guriga ay ku geeriyootay haweeneeda gaar ahaan qolkeeda oo xilligaa ay keligeed ku sugnayd islamarkaana tasbiixsanaysay waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa gurigaydhmay burbur xooggan ayaa soo gaaray qolka ay ku jirtay haweeneeda ee madfaca uu ku dhacay hase yeeshee qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa dalbaday in baaris lagu sameeyo si uu u yaraado welwelka ay muujinayaan suurtagalnimada madaafiic kale oo ku dhaca xaafado ka tirsan waaxda sheekh yuusuf alkowneyn degmada boondheere ee gobolka banaadir balse dhinaca kale hay-adaha ammaanka oo durbadiiba soo gaaray goobta ay mashaqadu ka dhacday ayaa bilaabay baaritaan hordhaca ilaa imikadaanna wax faahfaahina kama aysan bixin waxaana lagu wadaa in warbixinno ay ka soo saaraan dadka ku sugan ugubkuma ahan madaafiic ku dhacay guryo ay deggan yihiin dad rayid ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac balse muddooyinkii dambe kiisaska noocan waa ay ka yaraadeen caasimadda muqdisho inkastoo haatan loo malaynayo in ay soo laba kacleeyeen cabduqaadir maxamed c b a muqdisho